الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سورة عبسة وسورة سيدتنا ترتيب القرآن الكريم آيات هذه وأفرتن إيا الله سورة ومكية بسم الله الرحمن الرحيم عبس هو وجه تبعي وتولى وانو جيت سدي أنجاه بأنجاه إنه يجي من درس هذا الأعمى مد إن دلع وما يديك محاكو أغيسي النبي محمد لعله كان إن دلي يزدتك إنه ظهرمي أو إيمانك إشي كري أو يذكره وأنتم وعدك قادا أو فتنفعه أي أنفعي الذكرى وانته أما ما نسغل عن قفك ككافتهم حق بديني فأنت هذا يقول له تسدى واتقابلي وما عليك محاكا سارا أذيك ألا يزكى كان أدنى شوكت إنه نظهر من محاكا سارا ما دبا كاسو قاني وما من أحد جاءك كوي من سعائي سوى الصعودة وهو أن يخشى أليه سكبق وعلم دونا فأنت أذيك تلاها عنه واتك مشغولي أيضا سبن نزول كيد وحوها نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام oo niman quraysh oo waaweyn la hadlayo oo doonaya oo xajje ka qaba balinay muslimaan ya abdullah ibn ummi maktum oo in dhalaayo dadka islaamka waagi hore qaatay aha ya u yimid ya rasuulullah nabigu wuxuu jeclaaday nimankan intuu la hadlay inuu yardaayo yuu jeclaaday waxa weeye lama una hadlin markii aayadana nabiga ku soo degsay uu xurmeen jiray abdullah ibn ummi maktum uu xurmeen jiray saxaabadeeda waxa kamid ah qaar uu ilaahay igu canaantay ba kamid uu xurmeen jiray marka nabigu qoladaas uu la hadlayay ninkanu nahday ma arko waan in dhala markaas uu dhawr goor buu ya rasuulullah marka nabigu uu ka jeetay kuwan uu sheekada u sii hayay rajana wuxuu ka qabaa ubay ibn khalaf iyo abu jahl iyo bal in muslimaan buu rajada ka qabaa marka nabigu wax xulma sameeyay xaraan ma ahayn hawl muhiim ah weyn buu hayay laakiin tana uga fiicnayd inuu ninkan qaabilo ilaa ninkan muuminkii inuu iimaanka u sii kordhaba suuragala oo khayr badan sii ziyaadsado yaa suuragala kuwan allah laysay iimaanka la rabto maxaa kaa galay hadday iimaan yeelan waayaan maxaa badulahan maxaa kaa galay kan maad xaq siisid wey marka wax dhiba ma leh cabasa uu wajitubay nabiga la sheegay watawallaa wuuna jeedsaday wajitubkaasi hawshan uu hayee muhimka ah yaa meesha ku jirtay canaan kaloo la canaantay ma aha muxuu la wajitubay oo la jeedsaday anjaahu baanjaahu inuu u yimid alcama mid indhala wamaa yudrika maxaa ku ogeysay ood ka ogtahay lacalahu yazaka inuu kanu dahirmi oo iimaanku isii kordhmi yaad ogtahay aad ku waa la hayso aw yadakaru uu waantoomi oo fatafaxu dikraa waanadu ay anfici ama man isaqna qofka ka kaaftoomay xaqa faanta adigu lahu qofka tasadaa waad qaabili وما عليك محاك دشاد او هدبا الا يزكى انو نظهر من قال كان ادور تاغنتاي انو نظهر محادب هو كاسو غادي محاد كفلي وما من جاءك قفك كو يبي سعى اسقو سعودا او حق دونا وهو لا يخفى الله سو كبقيو فانت ادغو عنو حقي ستلاه واد كمشغولي كالله سيدا اسمع حالته سيدا كلا كف يعني انها سورتني تذكره وانا وي فمن شاء قفكي دون ذكره قرآن كوانينيا في صحف حاشيو قرآن كوكسوغيا مكرمة وشرف له مرفوعة لكوريا له درجة دون السريسو مطهرة للطهيرة زيادة ينقصان مدن اللهين بيدي ملائكة ملائكة عمية كوسوغا سفرة أو قريسة ملائكة سو كرام وناكسا بررة أو وضع محسنين وكا قرآن كوكا قرآن كان نكير هذا النبي آيات المركي اللي قصوا الدجية هذا النبي هو حرام كما إيمانين وحب فلي هو المهم هاي أنت يا ربا نين كان يكوى نين كان هو مسلم كوى حق سيم بولها أو كوى الله هذا مركا قرآن كوى وانو وتذكيره قف في دونه هذا بواني قرآن كحجاب كو قرآن هاي حاشيو كرامة سنة شرف له هير سراء درجة دو مطهرة أو ملائك وحقرتها قعنتها كويسة oo wan wanaagsan marka waxaa la yidhi waa mishafkan oo kala leen beriga aayadu soo dagaysay masaxif kuma qoreen iyo xaashiga quraanka kuma qoreen marka waa mucjiza qoliyana waxay leeyihiin waa loox mahfuudka ay malaa'igtu ka soo guurinaysa way loox mahfuudka ay malaa'igtu ka soo guurin saasaa ugu yaro waa loox mahfuudka ay malaa'igtu ka soo guurinaysa kalla sida ma ahee innaha suuradani
tadkiratun waanin weeye faman shaaca qofkii doona in dadakarahu lqur'aanu qur'aankaa waanin qur'aanku fii suxufin buu ku sugan yahay xaashiyo mukaramatin la sharifay oo aad u wanaagsan marfuucatin la koryaro darajadoodu sarrayso mutaharatin la dahiray oo ziyaada iyo nuqsaan iyo midna lahayn taasoo baydii safaratin malaa'ig wax qorta gacantooda ah iyo xaashiyuhu ku jiraan malaa'igtaasoo kiraamin wada wanaagsan bararatin oo wada muxsiniina qutila linsaanu insaanka waa la lacnaday maa shay cajab badan baa agfarahu gaalnimo badnaysiiyey min ayi shayin sheegee buu khalaqahu alla ka abuuray min nutfatin candhuuf yuu khalaqahu ka abuuray faqadarahu wuu sargooyey insaankii wuu sargooyey qadaradu waxa weeye ajajkiisii iyo risqigiisii iyo jidhkiisii wuxuu dhan baa la wada qadarayoo la ysku xisaabo laysku sargooyey uma sabiila wadadii uu ka soo bixi lahaa yuu yasarhu alla u sahlay uurka haweenka markuu ka soo baxayo wadadii buu u sahlay suuragal ma aha haddaan alla ka soo saarin waxa weeye allah ugu talagalay uma amaatahu alla wuu dilay yacni dil buu ku xukumay weeye fa aqbarahu wuu qabriyeyo qabri ku xukumay in la aaso oo la asturo yuu alla u xukumay uma idaa shaaa markuu doono ansharuhu wuu soo saaray dadkan kibriya maxay leeyihiin insaanku way gaalnimo badan yihiin waa malcuuniin weeye waa inta xaqa diidaa la sheegay laakiin insaanka jinsi ahaan marka la sheegayo sifadan kuwa ku sifoobay baa la sheegay waxaq diidayaasha muxuu ka abuuray wuxuu ka abuuray may dib u daraaseeyaan candhuuf buu alla ka abuuray wuuna xadeeyey wuu qadaray iyaga xubnahoodii iyo risqigu ajashoodii waa la qadaray kulli waa la wada qoray dabadeedna wadadii uu ka soo bixi lahaa yaa alla u sahlay haddana wuu dilay oo dil buu ku xukumay haddana qabri buu u sameeyo sida xawayaanka bannaanka lagu tuuri maaye hala qabriyayaa lain markuu doonana uu soo saari day allihiisaa u abuuray baa soo saaray qutila linsaanu insaankii waa la lacnaday guud ahaan insaankaa la sheegay laakiin waa kuwa xaqa diida maa shay cajab badan baa agfarahu gaalnimo badnaysiiyey alla gaalnimadiisu badana min ayi shayin sheegee buu khalaqahu alla ka abuuray min nutfatin candhuuf buu khalaqahu alla ka abuuray faqadarahu wuu sargooyey insaankii wuu sargooyey wuu qadaray ajashiisii iyo ridqigiisii iyo xubnihiisii oo dhan uma sabiila wadadii uu soo mari lahaa oo uurka ka soo bixi lahaa yasaruhu wuu sahlay uma amaatahu wuu dilay macnaa dil buu ku xukumay fa aqbarahu wuu qabriyey jacalahu daa qabrin ku qabri leh buu ka dhigoy ha la aasu yidhi uma idaa shaaa markuu doono anshadahu wuu soo bixin markuu doono wuu soo bixin kallaa sidaa insaanku mooday ma ahee lamaa yaqdu insaanku ma gudanin maa amarahu wixii alla amray ma gudaninoo lama imanin falyandur ha eego al insaanu insaanku ilaa dacamihi bal raashinkiisu meeshuu uga yimid bal ha eego annaa annagu sababnaa waan soo shubnay almaa biihi sabban shubid uma shaqaqna alarda ardadiina waan dilaacinay shaqan dilaacin ardada markuu roobku ku doo biyaha iliqdo dilaaceedu waxay nabaadka ka soo bixiso wada dilaaci mayso fa ambatnaa waxaan ka soo dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda xabban midho xabantan waa waxalla wixii midho ahoo dhan iyo wa cinaban cinab iyo wa qadban geedo xooluhu cunaan qadbigu waa laamaha abbiga dambe waa dhirta hoose iyo nagadhka weeye iyo qadban weeyaan iyo wa zaytuuna zaytuun wa nakhlan timir iyo wa xadaa'iqa beero qulban oo geedo waaweyn iyo wa faakihatan wax lagu raaxaysto iyo wa abban yaryaroodkan hoosee nagaadhka ah maxaan sidaa ugu soo saaray nabaatan waxaan u soo saaray mataacan raaxayn lakum aan idiin raaxayn walaa ancaamikum wey allah subxaanahu wa tacaala dadku wixii la yidhi sameeya horta ma samaynin bal qofku aago raashinku meel ma uga yimi allah wuxuu leeyahay samadan biyo ka soo shubay ardadii baa biqil soo bixisoo dildilaacday midhihii la cuni jiray oo qabandidii iyo wixii oo dhan baa laga soo saaray cinab baa laga soo saaray qadban geeda laamalaho xooluhu daaqaan baa laga soo saaray zaytuun baa laga soo saaray timir baa laga soo saaray beero geeda waaweyn baa laga soo saaray wax kale oo lagu raaxaysto waa waxa daruuro aan loo cunin weeyey iyo waa abban nagaadhkii xooluhu daaqayeen mataacan lakum iyo weli ancaamikum abidaa dad baa yidhi wadaadaah oo jaadka cuna waa jaadka yidhaahda qur-aankaaba jaadka lagu sheegay abata way jiraan dad baa yidhi sidaa
marka abantu waa kii la weydiiyey Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu wuxuu yiri waxaanan ogeyn hadaan sheego dhulkee ay qaadi samadeensi hoos joog waxaanan ogeyn hadaan sheego umuuna sheegay Umar bin Khaddabna isagoo aqriib ku celceliyay war qadbiga waa garanayna talo abigu waa maxay markaas uu war Umar waad walantay maxaa kugu wata waxaadana qoonin marka luqadiisu waa la helayo abantu waa geedaha yaryar oo xooluhu daaqaan oo intii qoyan yihiin waliba xooluhu daaqaan qadbiguna waa geedaha waaweyn caleenta la weyn labadu waa calafka xoolaha weey saddexduba fal yadhuril insaanu wardadku ha eegan bal ha u fiirsadaan ilaa dacaamiga raashinkiisu meesha uga imanayo anna anagu sababna waan shubnay almaa abiyihi saban shubay thumma shaqaqna waan dildilaacinay al-arda dhulka shaqan dilaacin oo dimarku nagaadku ka soo baxay doogu way dilaaci kulligeed faambatna waxaan ka soo dhalinay fiha ardada dhexdeeda xaban midho iyo wacinaban cilman iyo waqadban geedo xooluhu daaqaan iyo wazaytuuna zaytuun iyo wanakhlan timir iyo xadaaqa beere guud qulban oo geedo waaweyn iyo faakahatan waxyaabo lagu raaxayso iyo waaban daaqa xooluhu daaqaan mataac li ajil mataacin oo raaxayn darteed oo lakum idinka la idin raaxaynayo weli aan caamikun micooliidiina loo raaxaynay marka waxaa la ilaaga wadaa bani aadamku raashinkoodii sidaa dhibka yar baa loogu keenay abuurkoodiina sidaas u ahaa maxay isla kibriyaan oo isla qaadqaadayaan waa sidaa macnuhu ah faida jaat as-saakhat qiyaamadii markay timaado yawma maalin way yafirul maru qofku uu ka carari min akhihi walaalkii wa ummihi hooyadii wa abiihi aabihi wa saaxibati xaaskiisii wa banihi caruurtiisii likulli imriin qof walba waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mid a yowmaidin maalintaa shaanun xaalad yuqnihi ku filan una wax kale u ka sheelayn saakhaa labiyo waa qiyaamo waxaa saakha loogu bixiyey dhagahay dilaacin saakhada waxaa la yidhaha halkan cakowgaa saakhi la yidhaha cakoway kawin oy ku dhici weyn marka waxaa la yidhi ninkii baa islaantiisii u iman ilaa gabadh yahay soo wadaad fiican kuma ahayn oo ku dhaqaalaynaya haa wax yar baan maanta u baahnay in yaroo xasana ah bal inaan ku nabad galo waxay tiri war way yar tahay waxaad i weydiisee anigu qudhayda waxa aad ka cabsan un baan ka cabsan wiilkiisiibuu u iman iyo caruurtiisii war waxaas haystee maanta waxaysii aabba aniguna waxa un baan ka baqay ruux waliba maalinta ah wax mashquuliyi baa jira markii la yidhi dadku isagoo qaawan buu maalintaa iman isagoo qaawan oon waxba qaban caaishaa nabiga waxay weydiisay qiyaamaha bal ka waran meeshan u sharxay xufaatan quraatan iyagoo qaawan bay imanayaan oo hajafaqaba markaasay tiri oo dadku may iswada arkayaan markaasuu la cashay xaaladu intaa way ka badan tahay likulli imriin yowmaidin shaanin in la isdhowro way ka badan tahay buu yidhi xaafad laakiin dee dadka muminiinta ah sidaa haba lagu soo xaadiriye haddana ilaahay huwish buu siinayaa dadka muminiinta faida jaat saakhatu qiyaamadii markay timaado yowma maalin weeye yafirul maru qofku uu ka carari min akhiihi walaalkiisii la dhashay wa ummihi hooyadii dhashay wa abiihi aabbihii dhalay wa saaxibatii xaaskiisii wa banihi caruurtiisii uu ka carari mid waliba maanta waxba kuma tari kara weyn likulli imriin qof walba waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mid a yowmaidin maalinta sha'nun xaalad yuqnihi mashquulisay oo ku filan oo meel kale u kashaahaynay maalintaa xukunku muxuu noqon wujuuhun wajiyaale yowmaidin maalintaa musfiratun tii iftiimi oo nuur la weeye daaxikatun qoslaysa macnaha faraxsan weeye musabshiratun bishaaraysanaysa wa wujuuhun yowmaidin maalintaa wajiyaalna calayhaa qabaratun boodh baa dusha ka saaran tarhaquhaa qatar dulli baa saaran maalintaa xukunku saasuu noqon wajiyaal wa iftiimi way dhalaali waysadii iyo waxbaa ka dhalaali daaxikatunta waxaa laga wadaa wuu faraxsan yahay ilan qofka faraxsani wuu qoslaay way bishaaraysanayaan khayr baa ilan meesha u yaalla way bishaaraysanayaan wajiyaalna maalintaa boodh baa dusha ka saaran iyo doorsoon iyo madow qataradu waa madow iyo doorsoon baa ka saaran wujuuhun wajiyaala yowmaidin maalintaa qiyaamaha musfiratun tii iftiimi weeye daaxikatun oo qoslaysoo faraxsan musabshiratun bishaaraysan wa wujuuhun yowmaidin maalintaana wajiyaal caliha dusheeda qabaratun boodh baa saaran taroqaa qabaratun madow iyo mugdi baa saaran ulaa'ika camalkooduna faajir yahay weeye
qalbigoodu waa gaal, camalkooduna waa faajir. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Wallaahi subxaanahu wa ta'aala.